maanta waxaan shirkan jaraa'id u qabannay aniga iyo saaxiibkay aadan cabdilla cawaale oo xildhibaanadii ka soo jeeday hirshabeelle waa annagoo wakiilka ah xildhibaanadii kaloo deegaankaas waxaan baaq u diraynaa dadka qaraabada ah walaalaha ah oo sida macno la'aanta isku dila waxaan leenahay ha la joojiyo dagaalka xal ha lagu beddelo xabadda wadajira laba gacmood wax ku gooyaan dagaalkii wax faa'iida uma keenayo kala tagu wax faa'iida keeni maayo nacaybka iyo mataqaanaayey cunfigu wax dhe wanaaga keeni maayo waxaan leenahay walaalayaalow muddo badanna waa ku celcelinaynay arrintaas si mataqaanaa nabad ah wada hadal ah xal ah ha looga gudbo colaadaas biyo ha lagu shubo ilaahayna waxaan ka baryaynaa in ilaahay biyo ku shubo colaadaas naga damiyo cunfiga iyo nacaybka iyo kala tagga ilaahay naga bixiyo waa baaqaynaa oo waxaan ugu baaqaynaa mar labaad in colaadaas la joojiyo dagaalkaas la joojiyo annagoo ah xildhibaanadii deegaanka ka soo jeeday xildhibaanadii kaloo deegaankana wakiilka ah waxaan leenahay xabadda ha la joojiyo ha la joojiyo ha la joojiyo lama aqbali karo dagaal aan wax macnaha ku fadhin asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu premier wallet waa application cusub oo uu kuu keenay premier bank faa'iidooyinka premier wallet waxaa ka mid ah waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada dadkaan akoonka ku lahayn bankiga premier waa ay iska diiwaangelin karaan premier wallet dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa lacagaha waxbarashada caafimaadka korontada ayaad ku bixin kartaa lacag ayaad u diri kartaa qof kale laguguna soo diri karaa si fudud akoonkaaga iyo mastercardkaaga premier bank ayaad ku xiran kartaa kana maamulan kartaa lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad ogolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaara oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda inta ay in ka badanba ka hel abka premier wallet oo kala soo deg hadda play store-ka ama app store-ka premier wallet